iyadoo caalamkan laga xuso xuska maalinta dawayaqaanka adduunka oo ku beegan 25-ka Sebtembar ayaa habeenkii xalay lagu xusay magaalada Borama markii ugu horreysay munaasabadani ballaadhan oo lagu qabtay hotel Haldoor ee magaalada Borama ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Awdal Farmasi oo ay ku midoobeen dhalinyaro kasoo qalinjabiyey jaamacadda Camuud qaybteeda farmasiga, waxaana kasoo qayb galay sidduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, dhakhaatiir tiro badan, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururka iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay, iyagoona ka warramay xuska maalinta dawayaqaanka adduunka, sidoo kalena soo bandhigay dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshadu daawada aan sida saxda ah loo isticmaalin. Maalinta dawayaqaanka adduunka waxaa la sameeyey 2009-kii, waxaa lagu sameeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa sameeyey urur la yidhaahdo International Pharmaceutical Federation la yidhaahdo. Habeenkan la xusaa wuxuu faa'iido leeyahay in la isla eego wixii khaladaad dhacay sanadka ee dhibaato soo gaarsiiyey dawladda, in la wacyigeliyo bulshada, laga wacyigeliyo dhibaatada badan ay leedahay dawladdu. Caawa oo ay tahay 25-kii bishii Sebtembar, meel kasta aynu gali karnana aynu galno si aynu uga wacyigelino bulshada inaanu qofku dawo cunin ilaa uu baahdo dhakhtar soo maro oo la soo baaro oo dhakhtarkaasi soo caddeeyo inuu qofkaasi xanuunsanayo. Dabadeedna nin farmasiista uu ka soo iibsado oo dawadaasi si loo bixiyo iyo sidii garaasa qofkaasi u qaadanayo u sheego. Anu laba shay baa keenay, baan iraahdaa dadku inay isticmaalaan wax naftooda dhibaato u ah. Mid waa jaahilnimo, midna waa isu kalsooni la'aan. Ta koowaad waxa weeye inaan hambal yeelin dhaxlo, maadaama kaalin bannaan oo ummadda u bannaan oo baahida bulshada meel weyn ka ah inaad buuxisaan oo aad waddaan. Waa inay helaan dadka farmasiga bartay shaqo. Inta ka miiga intoo laga keena ingiliishka waxoogaa yar laga barbaro dooyinka la tusayo farmasiga loo dhiibayo, ilaa xaafadana ka cun farmasigana ay sii gaadhsiiyey intaan shaqada ku macqanahay si looga maarmo. Dee cid kastoo idinku hortimaadana u sabra, waxaad haysaan waa camal saalixa, waa si insaanka loo badbaadiyo. Marka waxaan horta diyaar u nahay ururka SOFA ama Somali Pharmacy Association iyo Awdal Pharmacy in arrintaas iska kaashadaan. Waa arrin u baahan horta in oo hawl qarana oo macnaha maaha wax urur iyo cid gooni wax ka qaban karto. Waa arrin u baahan siyaasad caafimaad in la yeesho, number one health policy iyo national health policy in la yeesho. 2014-kii waddanka Congo waxaa ka dhacay dhacdo ahayd in dawo loogu talagalay sharoobada caruurta xumada lagaga jabiye ah in ay dawadiiba ku jirino ahayd dawooyinka psychosiska loo isticmaalo ama qofka muxuu ahaa maskaxda loo isticmaalo dawadaha haliboridol la yidhaahdo. Waxay ahaayeen caruur ilaa 1,000 qof ku dhow oo markaa la siiyey 930 caruurtii kamid ah dhakhtarka la dhigay horta. Marka haddii la gaadhsiiyo dawada side effect-iga ay u leedahay qofka in la iska kaashado, loo sheego side effect-iga ay leedahay, iyo qofkan farmasiistigu inuu aqoon u yeesho, waxaasoo dhanba waxa weeye isku tageenayo fartigeenay ku. Marka waxaan leeyahay hadalku maadaama waqti dambe yahay, waxaan leeyahay ururka horta waa soo dhoweynaynaa daahfuridiisa, hawlo badan waa looga fadhiyaa. Annagana waxa weeshaanka wasaarad ahaan wasaaradda caafimaadka waxa weeshaan u qoondaysan waxyaabaha la dardargeliyay inay tahay imika qaybta farmasiga. Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Borama.